ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgal saf ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga isla markaana looga hortagayo Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaanada dhowr ah oo ka tirsan koonfurta gobolka Galmudug kuwaas oo kala ah Hareeri Dheere, Ciimaamad iyo Shabeelow oo ka tirsan koonfurta gobolkaasi saraakiisha hoggaaminaya ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ee howlgalada ka bilaabay koonfurta gobolka Galmudug ayaa waxa ay xaqiijiyeen in deegaanadaas ay u gaareen sidii ay ugu koorgali lahaayeen amnigooda iyagoo sheegay in ay bartilmaameedsanayaan xubnaha Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya deegaanada koonfurta gobolka Galmudug kuwaas oo ku hawlan qalqalgelinta amniga gobolka howlgalka amniga la dagaalanka argagixisada gobolka Galmudug iyo gobolka Galmudug oo dhanba Galmudug oo dhanba meel alla meesha looga baxday ay u gurmadaan maanta maasha Allah ayagoo howlgal ku jira ayaa saxafada soo booqatay meesha ay joogaan waa meesha duurka ay cadawga ay kula dagaalamaan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saraakiisha sharafta leh oo u dhawaar adagtay dagaalka argagixisada gobolka Galmudug iyo Galmudug oo dhanba khaasatan waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha daraawiishta Galmudug meel kasta ay joogaan waxa leeyahay waa mahadsantihiin aad iyo aad amalkiina Ilaahay baa gudi kara waa inii mahadcelinayaa sida ugu dhawaar adagteen meesha aad joogtaan maanta maasha Allah ciidan dowladeedna ma joogo ciidan kaloo nabadaalina ma joogaan ayaga meesha wax ka yihiin nabadaalin iyo argagixisada la dagaalamaan iyo qof kasta oo aan qaladay amniga inay la dagaalamaan howlgalkan maalinlaha howlgal joogsada ma ahan 24 saac waqti kasta waa la baxaa howlgalkan waa howlgal socda horena uu socday haddana uu sii soconayaa maalinle iyo habeenle waqti kasta saacad kasta waa jiraa saraakiisha hoggaaminaya ciidanka daraawiishta Galmudug ee maanta howlgalada ka sameeyay koonfurta gobolka Galmudug ma ay xaqiijinin howlgalkaas inta uu socday cid tuhmanayaal Al-Shabaab ka tirsan ah oo ay gacanta ku dhigeen waxay isa sheegeen in ciidamadu ay laba jibaari doonaan howlgalada ay ku beegsanayaan xubnaha Al-Shabaab ee khatarta ku ah ammaanka. Cabdi Cabdisiib, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.